munaasabadan oo ahayd bisii arsenaal loo soo agaasimay, taasi oo lagu abaalmarinayay shaqsiyaadkii ugu wanaagsanaa sanadii lasoo dhaafay 2019 oo dibadhac fara badan uu ku yimid, waxaana munaasabadda gaalkacyo weyd waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada gaalkacyo, iyadoo hamiinkii xalay ahayd ay ka qabsoontay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo sheegay in farxad gaar ah reer Gaalkacyo ay u tahay in markii u horreysay Gaalkacyo Award ay ka qabsoontay magaalada Gaalkacyo. In qof, in dadka hadoorka ah oo deegaankooda iyo dadkooda u qabta ay dadka ka tilmaaman yihiin oo lagu abaalmariyo waxay dhiirigelin u tahay qof walba oo deegaanka wax u qabtay. Sidoo kale waxaa ku dayasho sameynaya dadka hurda oo ka hurda inay dadkooda iyo deegaankooda u qabtaan. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan xafladan qaaliga ah ka soo qayb galo. Cumar Xuseen Macaane oo ka mid ah dadka soo qabanqaabiyay munaasabadda Gaalkacyo Award ayaa sheegay in ay farxad gaara u tahay iyagoo juhdi dheer caawa ay qabsantay munaasabadda Gaalkacyo Award. Ee aan caawa halkan usoo istaagay waxay tahay inaan warbixin kooban idinka siiyo waa maxay Gaalkacyo Award ama waa maxay abaalmarinta Gaalkacyo. Abaalmarinta Gaalkacyo waa barnaamij loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Mudug, inaan ku dhiirigelino. Dhiirigelintaas ay noqoto mid ay isbeddel ku hesho gobolka iyo degmooyinka ku xeeran. Muhiimadda ugu weyn aan u aasaasnay Gaalkacyo Award waxay tahay in la helo isbeddel bulshada oo ah midda ugu weyn ee adduunku hadda ugu sameynayo isbeddelka dhabta ah ee nolosha. Dhanka kale, isla goobta waxaa ka hadlay dadkii kasoo qayb galay munaasabadda Gaalkacyo Award oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin munaasabadda Gaalkacyo Award oo ka qabsoontay isla Gaalkacyo. Yacni bulshada ka wada dhexeysa si gaar ah u qabtay. Markaan arkay dhalinyarada abaabulka Gaalkacyo Award iswada, waa kuwii ugu fircoonaa ee mudnaa in iyaga la siiyo hadiyado. Mahadcelin horta kasoo kow dadkii loo mahadcelin lahaa loo amaliyin lahaa weero dambeeyaane. Waxaan rabaa inaan xuso faa'iidada ay leedahay qofka wanaagga qabtay in la dhiirigeliyo. Tusaale yar baan soo qaadan doonaa. Inta badan dunida horumartay waxa ay dadkooda wanaagga sameeya u sameeyaan dhiirigelin. Wanaaggaas ujeedka laga leeyahay waxa weeye qofkaasi waxa uu qabtay inuu sii siyaadiyo kanaasada ka dambeeyana uu ku daydo. Ugu dambeyn waxaa abaalmarina la guddoonsiiyey shaqsiyaadkii ugu wanaagsanaa sanadii lasoo dhaafay 2019. Maxamed Muxuudiin Saxan Saxo, Shabeelle TV, Gaalkacyo.